maanta waxaan yahanaa qis aad iyo aad u xanuun badan. Hadda ka hor waxaa jiri wiil caasi ah markasta oo mininka imaado hooyadiisa garaaca jiri. haweenka markoo la gaaro khamri oo soo caba. markaas kadib xaafadda markoo imaado xaaskiisa farxad oo siina, laakiin hooyadiisa markasta wuu garaaca. wuxuu jecel yahay inuu garaaco hooyadiisa markasta. wuxuu kasii jecel yahay xaaskiisa markasta hooyada way garaacdaa. hooyada marka wiilkeeda imaado ee u sheegto runtii wuu ku qoslaa. markaas kadib hooyadii way ilmaysay hooyadii. markaas kadib hooyadii way xanuunsatay. wiilka iyo xaaskiisa way ka tageen. safar ay aadeen iyadoo xanuunsan ee shaqo ka aadeen. markaas kadib 5 bilood ee ka maqnaayeen way soo noqdeen. laakiin nasiib daro maxay ku taalaa markii ay soo noqdeen hooyada weeba geeriyootay. markaas kadib wiilkii wuu yaabay fikir iyo dhib oo gali, waayo hooyadiisa shalay wuu dayacay, wuxuuna ku dayacay naag daraaddeeda. insha allah qisada halkan eenay og tahay. inta dhimanna qaybta lamadani hadda doonaa. fadlan subscribe saar, like saara, sida dhiirgelin noogu noqoto oo soo badino muuqaalada noocan oo kalente. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.